السلام عليكم walaalay qaaliga waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin waa walaashin Hinda kanaalkayga la socotiin waa simple Hinda maanta waxaan idin wadaa nashqad yar oo fudud ayadana nashqadii cilaan barashada ka mid ah oo iska 5 daqiiqo ah gacan diidisana lahayn marka la socod wanaagsan